gudoomiyaha iyo dabarakacyaasha Soomaaliland mudane Cabdikariin Axmed Xinif ayaa xisbiyada mucaaradka Soomaaliland sheegay in iyagu dhexdooda isku khilaafsan yihiin waqtiga la qabanayo doorashooyinka Soomaaliland, isagoona sidoo kale sheegay mudane Xinif in aanay haba yaraatee jirin wax mowqif ah oo ay labada xisbi gudihiisa isla ogol yihiin. Waxaan uu sidoo kale sheegay in xisbiga kulmiya uu soo jeediyey in lagu soo koobo jadwalka doorashooyinka muddo 6 bilood ah. Waxaan uu gudoomiye Xinif sidaasi ku sheegay qoraal uu bartiisa Facebook ku soo qoray, kaasoo uu gudoomiyuhu kaga warbixinayo kulan ay saddexda xisbi qaran ee Soomaaliland la qaateen komishinka doorashooyinka Soomaaliland. Dhinaca kalena isla daqiiqada kadib waxa eedaasi xisbiyada mucaaradka loo soo jeediyey ka difaacay xogayaha guud ee xisbiga mucaaradka Wadani Khadar Xuseen Cabdi, kaas oo uu xogayuhu sheegay in doodo ay xisbiyadu galeen gunaanadkii la isku afgartay in muddo ka yar 10 bilood lagu galo doorashooyinka Soomaaliland. Waxaanu xogayuhu sheegay in aanay haba yaraatee xirfadda siyaasaddu ahayn in dood socoto dibadda la keeno, isagoona xogaye Khadar sheegay in xisbiyada iyo komishinka doorashooyinku mar kale ballansan yihiin maalinta Sabtida. Waxaanu sidoo kale sheegay in xisbigooda Wadani uu ka go'an yahay inay soo dhaweeyaan waqtiga ugu macquulsan ee doorashooyinka lagu qaban karo, isagoona ugu baaqay gudoomiye Xinif in aan la siyaasadayn waqtiyeynta doorashooyinka, lana raadin dariiq cusub oo muran lagu abuuro sida uu hadalka u dhigay. Maalmihii u dambeeyey waxa uu shirar kala duwan uga socday xarunta komishinka doorashooyinka, xisbiyada Soomaaliland iyo komishinka doorashooyinka. Wayaasir Cabdillaahi Yasrashka, Telefishinka Saf, Hargeysa. War saaxib, maxaad noo kicisay riyo wanaagsan baan ku riyooday? Maxaad ku riyooday? Waxaan ku riyooday shirkaddii Telesom oo soo kordhisay adeeg la yidhaahdo Kaafiya oo aad $7 bisha oo dhan ku hadlayso. Kumaad riyoon ee waa run. Hadal. Oo hadal. Oo hadal. Oo hadal. Oo ku hadal. Bishii oo dhan $7. Oo keliya. Oo keliya. Oo keliya. Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana oo ku bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaaran geyiga Soomaaliland. Tayo. Tayo. Waa Telesom.